warbaahintu aanay doorasho sidaa buuqa yar ee wanaagsan noogu qabsoonteen. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa goobjoogayaasha maxalliga ahaa ee nala joogay maanta, oo BDRC iyo Buunsa ay ka mid ahaayeen, oo iyagana dad sharaf ay nagala joogeen. Waxaan kaloo mahadcelinayaa dadweynaha reer Ufayneed oo si sharaf leh oo wanaagsan oo asluubaysan oo xadaarad iyo albaxnimo ay ka muuqato iyaguna maanta u codeeyey oo u soo dhoweeyey codbixinta iyo doorashada u soo dhoweeyey. Insha allahu tacaala arrintaas waxay noogu dhammaatay guul. Waxaan rajaynayaa degmooyinkii kale ee maanta iyaduna codku iyo doorashadu ay ka dhacday inay sidaasi leeg ay ku soo dhammaatay. Waxaan kaloo iyadana u mahadcelinayaa bahda miidiyaha oo daawanayay oo iyaguna madaalayaal ahaayo nala jooga siyaasadda, guddiga doorashooyinka, ciidamada amniga, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee naga gacan siiyey doorashada tan inay qabsoonto, oo ay ugu horeeyaan dowladda Suudaan iyo dowladda Switzerland oo iyagu had iyo jeer u qareema arrimaha dimuqraadiyeynta ee Puntland. Si gaar ugu mahadcelinaya oo wakiilo caalamiya oo safiiradoodii maanta ay joogaan lixdii iyo bar ilaahay baa mahad iska leh waqtigii aan ugu soo gaarsiiyey. Nabadgelyo iyo deganaansho iyo hawl ah u dhacday waxa ilaahay lagu mahadiyo weeye. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa bulshadii degmada Ufayn iyo meelihii seejooyinku ala atigeedii soo baxday oo waxa weeye diyaar u ahayd arrintan cusub oo aan dadku aad u aqoon oo waxa weeye ay ahayd inay waxa weeye la-aanteeda aan shaqo socoteen fududaynaysay waqti gelinaysay. Waxaan kale u mahadcelinayaa ciidamada ammaanka oo aan u malaynayo shaqoba inaysan socoteen haddaysan joogin. Waxaa la socotaan saaka markaan salaada tukanay ayaa aniga iyo ciidamada dhammaantood iyo kuwa xala jira meesha oo seedyaha bannaanka ah kulligood ay u taagnaayeen ilaa xilligaas. Haddeer
seeja kasta way xiran tahay dad joogaana maba jiraan. Taas waxay lala mahadi ku tahay inay ku dhacday 11 seejo nabadgelyo. Annaga waxaana quseeya oo aanu bulshada u xilsaaranahay nabadgelyada koobka ah. Maanaan istaagin, ma fariisan inaanu kaar xigeenkii waxaan ugu mahadcelinayn shaqo fiican baa qabateen, ummadda u shaqeyseen, dalka u shaqeyseen, shaqadiinnii baa gudateen, waajibaadkiinnii baa meel mariseen. Ilaahay mahadiis waxaan leeyahay, waxaad naga istaahishaan, waa naga helaysaan. Waxaan intaa ku darayaa waxaa dhacday bulshada ama ururada ama cid walba inay wax tabaysay ama riixi tabaysay ama bulshada iyadoo la saxayo oo ammaankeeda laga shaqaynayo oo la toosinayo inay dareemayeen inay ma garanaysaa bulshadu ay ciidamada ka tabayeen. Taa waxaa leeyahay bulshada Hufayn iyo hareeraheeda degan iyo tuulooyinkeeda. Intaasba waxaan leeyahay ciidamadu waxay u shaqaynayeen inay dadka saxaan, in shaqadu dhammaato waqti loogu talagalay, inaysan dhicin mataqaanaa dadka xabsa. Waa mahadsantihiin, si fiican baa noola shaqaysteen, qof iyo labo waa iska dhici kartaa. Laakiin waa aad baan ugu mahadcelinaynaa bulshadii Hufayn, waa ku naqaanay dad dibeed inaysan ahayn, dadka ugu wanaagsan inay yihiin. Waxay farxad noo tahay nabadgelyadana noogu soo dhammaatay oo aan aad ugu mahadinayno. Tiibad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin rag dhallinyaro ah oo firfircoon, waa andaarayn bay iyaga naftigood keeneen, waa intaan taagnayn iyo inka badan iyagu waxna qorayay fadhiyeena. Waa mahadsan yihiin xisbiyadan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Annaga waxaan quseeya ammaanka weyn, hadday nabadgelyo noogu dhammaatay annaga intaasaa nagu furan. Farxad bay caawa noo tahay inay nabadgelyo ku soo dhammaatay 11 seejo oo haddeer ay marayso meeshii ugu dambeysay oo alaabta laga soo raran lahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan islaamayaa, aad u mahadsantihiin.
Agapso, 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 ya la gajo marín.